يعني كوميشنك واو كوميشنك اد كل لهدي باي كوميشن واحد كل لهدي هل دولار اي شيء لا تنسى كل لهدي كوميشن كستا واحد كل لهدي يعني هل دولار شيء لا وا كوميشن اوسن ريم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سولو اسعد تقاري لمات واسلامي فالله تيمركم سو بغتي سبسكرايب صار صدق لاقنا صار ان شاء الله بلاك معك دنا مانتو وبسلو يقانو ان ماين لاكي او ويب سايت كم يقرا سو ويب سايت كل عقل اسمي ما اني كلو سميو كاسو ان شاء الله بلاك كريم اغش قندو تقاب تسكس انا ان كان ان شاء الله كولو يدونو الى يمانا كجري فايده الف عنا ان كسمي ان ميد كلو غران سكسي فايده بدنا ان شاء الله وا كدميا مرك ان شاء الله بلاك كريم ان فيرستلي واحد لينك كوسو دغ دونا ان شاء الله ديسكريبشن كوسو دغ دونا ان لينك مرك ديسكريبشن كوسو دغ سو راعيد اركم بودي كين دونا ميشن كلو غود بندها يا كون كبخيا كين مرك اي قورنت ريجستر سيدو كلو برتو اكشن سا ان باس سو اكشن دونتا ان اركم اكشن دونتا يعني باس سو كلا يعني اكو حق انا اكثر واحد جلنسا ايميل كجلنسا حق سرنا يعني حق انا باس سو اكشن سا باس سو كلو بعلنسا كدي ترانزاكشن باس سو او هادو تولي ان كاسو في لوج مركز سو جلسي او سيف جدا سو جلسي اي سمسن سبا سو كاس كان كلا حلو يقنا ترانزاكشن باس سو او هادو تولي مركي ام جرسا ان لعقت اللي بحسي وحاس اي غرسا ان اي الودينيا اكشن سا هاك انكو قرنتي ان انترنت في تيش كورك يعني هو مركز لينك سو راعي ديسكريبشن يلا ayaad garanaysaa in ayaad si toosan u helaysaa marka kadib register baad leedahay marka inta sameysid kadib aanu login baan leeyahay een waxay baan gelinay marka marka aanu soo kaco een website wuxuu noo soo furmay garas qaybta home gis hadda ku jirnaa een qaybtan wax weeyaan qaybta company ga iyo garanaysaa een recharge key waxyaabo is weeyaan halkan wax yar ku saabsan iyo garanaysaa sales duwan gelinayo firstly marka een qaybtan waa qaybtan garanaysaa yani withdrawal kis iyo waxyaabo is rule kis iyo waxyaabo is dhan weeyaan marka qaybtas kisana lagu shaqeynaya and if a bin bal wu furaya markan garanaysaa waa soo dhibos garanaysaa waa soo rajas garanaysaa waa taqaan bal waa lacag soo shoonaysaa mine marka qaybtan mine qofta markii madid adiga yaani halkan wax lagu bilaabi doonaa 15 ama garanaysaa 16 mar lagu bilaabi doonaa imi soo jeedaa kan 15 ma qoran macnaha wax weeyaan wixii garanaysaa soo dhibos kare yaani 10 USDT ama 10 oo soo shubay marka first si aad garanaysaa u bilowdo ama aad een uga sameeyso lacagta ugu bixido kala ama lacag shaqayso wax sameeyaan qaybtan home ka imanaysaa and then meeshan ku qoran marka recharge ba taabanaysaa wa first lugu horeen way rishaad markaa taabatid een kadib waxa sameeynaysaa waxaad koob garanaysaa yaani linkiga markaa koob garanaysaa oo akii aad lacag ku soo gelisay kadib waxa soo baxaysaa lacag markaa wani kugu jirtaa yaani application loo yaqaan ama waalidka loo yaqaan waa bank yar kale ama waalid ahaan kale weeyaan kadib imi halkan kale kugu jirtaa een lacagtii yaani tether kamid kugu jirtaa mad een kadib waa taabanaysaa markaa taabatid yaani wixii aad doonaysaa soo dhiganaysaa markaa linkiga soo koob garanaysaa baas ku leedahay halkana tan iyo sidii tabashanaysaa and then meeshana ba yaani continue ba ku leedahay markaa oo horaa u sii diraysaa yacni transfer lacagtaasi kaga baxsa markaas already marka lacagtaasi baxday yacni confirm baa sii leeda waa kasoo noqonaysaa and then marka website soo sameysid recharge-ki wixii kadib meeshan ka qorantay submit baa taabanaysaa and minadeer ba aad sugi doontaa recharge money yacni anigu hadda waa igu jirtaa kadib si toosa marka lacagtii aan usoo dhigatid meeshan buu keenay marka tallaabada koowaad il wax doonaysa wixii aad dhigatay inaad wax ku faa'iidiso maaha kadib halkan ma imanaysa ku qoranta home kan waxa lagu furi doonaa level kan baa lagu furi doonaa ku qorantay yacni kadib ama FAB 1 kay ku qorantay baa taabanaysa marka taabatid yacni taskis kan baa lagu shaqeynaya yacni commissionka waa commissionka aad ku leedahay by commission waxaad ku leedahay $1 iyo 25 sida ku leedahay commission kasta waxaad ku leedahay yacni $1 iyo 25 waa commission awsan la yimid commission kale waxa hayaan aduu 0.20 waxa laakiin kan waa 1.25 USDT oo commission ah kii kasta saw taabatid imi mobile kasta la iibinaya mobile kan marka taabatid yani meeshan ku qorantay adaa submit rahay waxaad qaadanaysaa $1 iyo 25 oo garanaysaa yani commission submit man dareemaka submit markan daano yani website kan ku kalaad uga faa'iido badan yani halka waan qaadanay yani hadana isla meeshan ku soo noqonno markaas oo taskis uu sii furan yahay kan kale taabanay isagana marka taabano yani ordarada waa isku mid ka doonta taabanaysa kadib submit baa leedahay submit rahay yani unit price yani waa adu 1.25 ku leedahay USDT ahana waa ka soo noqonaysaa een hadana kan kala taabanaysa marka adu waa isku midoon laakiin sumid kasta weena taabataa yani oo een aad taabataa markaas oo yani aad een kumishka qaata marka meesh ku yeelan waxa kasoo noqonaysa markaas een main ba taabanaysa meesha ka qorantay marka inta soo sameysid een hadda taa shay laatay meeshan hayd imi wax weeyaan 26.7 maxaa ku kordhay laba ku kordhay een laba dooriyo ka tirsatay ku kordhay marka hadda reflection dan yani imi qaybtan waxaan lagu sheegay wixii een deposit sameeyay waxyaabaha dhan marka lagu sameeyay qayb total yani inta shaqaysay wax noocaas hadda marka halkan taagan imi waxaan doonaa inaan la baxno yani ama inuu lacagta la baxno si toos ah dabada la baxno meeshan ay ku qorantay marka withdrawal meen taabanna een withdrawal marka taabanno already halkan garanaysa waxaan ku diyaaraa een $2 iyo 20 baan ugu diyaaraa ee yani waa marka koobaad imi tan kii USDT ga aad gashatay wax ku soo ceshatay yani $2 iyo 20 baan ku soo ceshatay marka halu kalena yani task waa lagu sii badanayaa waxay siinta ama ka shaqeynaysa waa lagu sii badanayaa kadib meeshan ay ku qorantay submit ba taabanna si aan ugu xiranno
كي يعني قاب كي لعكنا لو قدر يعني دوني كحر النار كم يتعبنا عندن تراسول بيمنا مركز تراسول مركز وصل قلوا قدها أمس وصل قلوا تياتر بيتعبنا كده رسيف فلنا وحسوك بقرن أدرس كينا سيمقرن شادو تون لو قدره كده بكسان قلنا ماشي من باس تقول أنا مركز ماشي من باس تقول أنا حاجة متعبنا تيارسي لو تام كا كونفاين بلنا مركز حاجة نبأس وركن سام السنه ينكشان نعم مقرن سمي العصب أيه سام السنه سمركا مركز أنت سمي سيف حلاه ضاي صب ميت بلاه ضاي سيتو صلوا وحرا يا سيتو سمركا لو وحرا وكسبح سمركز هذا بس سيتو سوحي دون يعني إنا ولب حنا لبعض ضاري كتك تي إيش نقول كذا إنا جيسنا أكون كنا مقرن سان جيسنا والد كنا يدورنا هكما عكشان يعني أنت إنا قلت كذا ماشة سيف واحد دون إنا جيسنا أكون كنا كذب تو بنت كتو من جلنا وأهل لبعض ضاري كتك تي هكما عكشان نبأس وركن كسم السنه مركز أنت سمينا هكما واحد دورنا مقرن سان يعني أدرس كمان دورنا إنك سوحي دون أي كذب meeshan ku qornay submit ma dhahayna si toosa ayaan lagu saaray magaran salaaytiina ma inoo baxaysa application for withdrawal yani submitted si toosa ay inoo baxday markaas markaa yani minute waxayeen bas uu sameeyay kadib bas uu isa kadib halkaas message kuna soo dhici doona markaa saw jeedey markaa kan waxa la yiri waxad ka heshay receive 2.5 koton ayad ka heshay balir yani address kasta ka heshay markaa insha Allah cream yani website kana wakaas insha Allah muqaalka yani channel kan insha Allah subscribe saara soo kala like saara muqaalka ku kala insha Allah soo bin doona assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.